Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amarro ku socda nootaayooyinka ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in ay la dagaalamayso dokumentiyada been abuurka ah ee laga sameeyo meelaha aan ahayn kuwa ruqsadda ka haysta Wasaaradda Cadaaladda. Wasiirka ayaa tilmaamay in haddii aan la helin hay-ado dawli ah oo bixiya adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, dadka ay isku dayayaan in ay waraaqado been abuur ah ay ka sameystaan meel ka baxsan xeendaabka dowladda. Annagu waxaan la dirirnaa Cabdalla Shidey wax la yiraahdo wax feega. Haddaanan la helin marka hay-ado dowladeed oo hufan oo adeegyo fiican bixinaya oo si macquul ah shacabku ula macaamilayo, qofku wuxuu isku dayayaa inuu maaragta waraaqo feega sameysto. Waraaqahaas feega ah oo la samaysanayo waxaa dhiirigelinayo inta badan duruufo lagala kulmo maaragta hay-adihii bixin lahaa dokumentiyada rasmiga ah. Marka waxaan rabnaa annaga inuu dhammaado oo la helo hay-ado saxa oo maaragta dowladdu iyo maaragta shacabka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin oo bixinaya marka adeegyadii loo baahnaa, quality-gii loo baahnaana ku bixinayo. Waxaa laga yaabaa in dokumentiya tiro badan oo dibadaha loo diraayo cillado ka soo noqdaan oo wasaaraddu usoo laabtaan, sababtana ay tahay inuusan si saxa qofka mas-uulka oo ka shaqeynayo uusan uga shaqeynaynin dokumentiyadaas. Marka waxaan rabnaa inay nootaayooyinku ay noqdaan meel maaragta shacabka Soomaaliyeed ku diirsado. Waxaan rabnaa kuwa hadda furan iyo kuwa hadda kadib la furi doonaba in lagu kalsoonaan karo oo dalka iyo dadka adeegoodii uu ku kalsoonaan karo inay noqdaan. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.